kulan ay isugu yimaadeen garabka dhalinyarada xisbiga haya talada dalka ee nabad iyo nolol ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxa ka soo qayb galay dhalinyarada ururka, waxaana lagu taageeray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana dadkii ka hadlay ka mid ahaa gudoomiyaha ururka dhalinyarada nabad iyo nolol Ismaaciil Maxamuud Shidane oo sheegay ahmiyadda ay kulankan u qabteen. Waxaan halkan isku nimid kambeynka madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dib u doorashadiisii ee ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Gadaal waxaa fadhiyay waa tiimkayga aqyaarta ahaa ee ka mid ahaa tiimka dhalinyarada. Waxaan halkan isku nimid inaan baaq u dirno jaaliyadda dibadda iyo maamul goboleedka dalka. Waxaan rabaa marka koowaad inaan uga mahadceliyo dhalinyarada gobolka Gedo ee fariinteeni gaartay kana soo jawaabay bilaabay isxilqaan halkaasna ka bilaabay kambeynka madaxweynaha. Waa magaaladii labaad marka magaalada Muqdisho laga reebo gobolka Gedo oo bilaabay kambeynka madaxweynaha. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga dhigo dhalinyaradayda nabad iyo nolol ee gobolada dalka joogta oo dhan, siiba gobolka Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Gedo. Waxaan rabnaa in fariinteenaas hadday in soo gaarto aad ka soo farcelisiin. Hilly Hall waa in la garab taagan nahay, hadday ahaan lahayd qalabkii fanaanadihii koofiyadihii, insha allah sida ugu dhaqsi ah badan ayaa in soo gaarsiin doonaa. Inikana waxaa laydinka rabaa inaad bilowdiin isxilqaan iyo kambeynkii madaxweynaha. Waxaan rabnaa gobol walba iyo tuulo walba dadka ku nool inay u istaagaan kambeynka madaxweynaha. Jaaliyaddan waxaan ka codsanaynaa inay nagu garab siiyaan. Mar ka mid ah dadkii kale ee ka soo qayb galay kulanka ayaa bogaadiyay waxqabadka madaxweyne Farmaajo 4 sano ee la soo dhaafay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ah shaqsi aad iyo aad muhiim u ahaa kuna weyn qalbiyada dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoo ku weyn qof kasta oo horumarka dalka ama dowlad noqoshada Soomaaliya ku faraxsan. Haddana si gaara wuxuu macnaha ugu ifiyey waxyaabo badan dhalinyarada, wuxuu dareensiiyey dhalinyaradu inay tahay lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaan xaggan kasoo gudbiyo dhalinyaro mugweyn iyo aqoonyahanka mudan oo madashaan ku suganow, marka hore salaan iyo marxabaan idiin sida. Marka xiga martabad iyo waxaan magacsan leenahay marka aan midownee maanta waa markeenii. Runtii waan ognahay madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu soo qabtay 4 sano ee lasoo dhaafay intuu xilka joogay, maamul wanaagga uu baray dadka Soomaaliyeed ama dowladnimadu waxay tahay ama siiba dhalinyarada Soomaaliyeed. Runtii qarannimada wax ka macaan ma jirto, inaan qarannimada taageerno dowladnimada aan taageernana waa waajibna saaran oo tisduuriya. Waxaa maanta halka iskugu nimaadnay inaan taageernimadanad aan meesha ku muujino. Waxaan leeyahay oo meel kasta ugu baaqayaa Soomaaliyeed meel ay jooganba, haddaan ahayna dhalinyarada gobolka Banaadir, inaan markasta u taagannahay dibudhiska dalka. Inaan fikirkeena aan ka gudbino yacnii madaxweynaheena sharafta badan leh oo qiimaha badan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidou dalkaaneeti uu mar labaad uu dib ugu soo laabo lahay, oo asaga mar labaad uu talada uu ugu soo noqo lahay, uu noo hogaami lahay. Sababtoo ah dalkaaneeti madaxweynayaal badan ayaa ka horreeyey, laakiin maantay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu kaga duwan yahay. Yacnii wuxuuna tusiyey wax lagu taageero, wuxuuna tusiyey inuu dhalinyaradii oo niyadda u dhisay, inuu tahriibkii uu ka joojiyey, inuu shaqo abuur uu u suubiyey, inuu maxay ahayd toole ciidankii uu dhisay. Dal hadoolan ciidan lahayn dal ma ahan. Midda kale waxyaabaha uu qabtay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halkaa laguma soo koobi karo. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo next, kadibna confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.